war degdeg ah isbitaalkii degmada Ceelbuur waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab sababta ay la wareegeen waxa lagu sheegay inay dhigeen oo ku dabiibayaan dhaawacyadii ka soo gaaray maalinkii Jimcaha ah ee degmada Baxdo guud ahaanba dadka degmada Ceelbuur waxaa loo diiday inay isbitaalkaas ay yimaadaan reer Baxdo waa dad adag maalinkii Jimcaha ah waxa ay xasuuqeen ururka Al-Shabaab maalinkii Sabtiga ahna waxa ay u fariisteen imtixaankii ilaa hadda Al-Shabaab dhaawacyadii iyo jabkii ka soo gaaray ay waxay ilaayeen si ay u maareeyaan bal iska daa inay meel kale weerar ku qaadaan isbitaalkii weynaa ee degmada Ceelbuur ayaga la wareegay waxa ay ku sameynayaan waxa weeye jabkii iyo dhaawacyadii soo gaaray ayay ku dabiibayaan waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud reer Baxdo il gaar ah ku fiiri dadkaasi ma shaqeystaan ayaga iyo waxa weeye owlaadoodiiba meeshaasay wada joogaan cid qaxday ma jirto cid degmada ka tagtay ma jirto bartaasa waxa weeye dadkaas waxaa ka go'an inay ku wada dhintaan ama ay ku wada guuleystaan reer Baxdo waxay u baahan yihiin in la garab istaago waa dad adag waa dadka maalinkii Jimcaha ahayd Al-Shabaab xasuuqay dhiiggii inta iska meereen maalinkii Sabtiga ahaydna imtixaanka u fariistay dunida lama sheegin xitaa dowladaha caalamiga ah meel sidaa waxa weeye laga sameeyey madaxweyne qorqoor lama hayo ilaa hadda meel uu aadana lama yaqaan kamana soo hadal meel uu jirana lama oga waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Baxdo waa inaad ku garab istaagtaa dagaalka Al-Shabaab ay la galeen xasuuq ay u geysteen Al-Shabaab dayn maayaan waa soo socdaan ama waxay isku dayayaan inay iyaga ka aarsadaan ama waxay isku dayi doonaan galmudug meel ka mid ah inay ka aarsadaan degmanimadooda muranka ku jira waa inaad muranka ka saartaa waa inaad ugu buugga qalinka u qaadataa dhaawacyadooda iyo meydkoodina xadka waa dhaafay waxa sidaa u xasuuqay ee jabka gaarsiiyana waa culimada Ahlus Sunna wal Jamaaca dariiqada Axmediyada degmada Baxdo walbo soo kordha bulshada masaajidkii kala socodsiisa dadkuna masaajidkii ku xiran yihiin markii la soo weerarana culimadu masaajidka ayay dadka ka dhiirigeliyaan waad guuleysanaysaan waad guuleysanaysaan cadawgii waa jabay dirira dagaalama xabada rida ayay yiraahdaan dadkuna waa dhiiradaan waana iska dhiciyaan ay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha haddaba intaas oo dhan waxa ka xaqabtiraya application-ka BC oo ah adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamiligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga goobtaada shaqada culimada reer Baxdo waa ku maadsan yihiin inay waxa weeye dadkooda inay sharaf diriraan inay ku dhiirigeliyaan aad ugu maadsan yihiin ku dayasha mudantihiin Soomaali oo dhamaan idinku daydaan ayaad mudantihiin waxaad noqoteen culimo dadkooda inay sharaf ku noolaadaan u horseeday diinka Ilaahayna baray aada u maadsan tihiin waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Baxdo il gaar ku fiiri war Soomaaliya baladii kun aartiin commentiga nagu la wadaaga fariintan la gaarsiiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda Soomaaliya ay ku socoto daawada hadaan ugu cusubtaan ugu soo biir hadaa hore noola joogtana waa ku maasantaa daawashada muqaaladeeda muqaalka muqaalka xigeenta ka gaari doono waa anigu ah wasiirka cadaaladda social media oo in leh xarunta rumaynta riyada qoyska Marwa Fertility Center taa waxay ka daaweynaysaa insha Allah kor u qaadista taraga ragga iyo dumarka daweynta dhalmo la'aanta hamyarida gogosha ee ragga iyo dumarka kobcinta ugxaanta daciifta iyo kor u qaadista shahwada oo daciifta daweynta probiotika iyo infekshanada ku dhaca ragga iyo dumarka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira taranka guud ahaan fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda mahadsanid